وقاس أحمد شامع السرعدة وقاس كقودة بيش عباس موسى وكتير سنبيلها الديريدة وأي وهلين أيان وحقرد يوايل كلا أيا كهد لي قريو إيوهو تيلو لغاها يستو عبد قادر باريو وأي قويسيهين وقاسكا وحاناو الشيغين وحانتدا سيكاها يستو قدوميها قودة شركة دا إسكارسين تهرمود لسما ياشان إيو سيدو كلا هوتيل كان أي الشيغين إن لغاها يستي مدو تضبية لباتان سنة ودوري لباتان سنة وكاميدا وحانتلا دول كاسي كوحان وسنة يي دلك الدبديسة وحانا أي الشيغين إنو هاتان سوعة في ماضي إسلامر كاسينا لغربو شيخ أحمد علي تمعالي إنو إسكسو عليا هانتداسي إيوغو كادلا يا رماس يا رما كلنا وحا هدلدو دي كاميدها أنو أغاس أحمد جامع سرعدي أغاس كباشي عباس موسى وكرتر سن اسمه دا بيلا حديريت أغاسي دا بيلا حديريت ورس حافظات كيغان شركة حافظات كيغان المحكوة جهان يمان تا ننك اللي يرى عبدالغادر باريو أنه أدياشي سيا يو اسمه دي سي وحانو كعود سنة إنا ننك اللي يرى دو شيخ أحمد علي تمعالي een oo xoolahiisi haysta hantidiisi ma guuraanka ahayd een hoteladiisi iyo guriyihiisi een 72 sanadood oo burbur ku dhacayna uu haystay ilaa alaana ku jiro een waxaanu ka codsanaynaa ninka hantidiisi in loo soo celiyo een anagoo ah odayaasha beelaha direed waxaanu leenahay ninka hantidiisi waa in loo soo celiya hadaanu ka gudubno si xoojinana isimada beelaha hawiye ee culimada diinka iyo wax garadka waxaan u leenahay arinta waa inaa wax ka qabataan ee si odaynimo ah si Soomaalinimo ah si xigtanimo ah si walaaltinimo ah waa in arinka aad u fadhiisataan ninkaan xaqiisi loo soo celiya ee hantidiisi hoteladiisi iyo guriyihiisi iyo hadii la qadarkeedin manaafaadki intaas oo sanadood 72 sanadood lagu haystay wixii laga dhaxlay waa in loo soo celiya marka waxaan u leenahay ninkaas oo hadda xanuunsan 22 sanadoodna ku jiray ee Norway dhaqtar kamida haddana soo roonaaday oo hantidiisu doonaya waxaan u leenahay ee ninka si degdeg ah waa in hantidiisu loogu soo celiya ee hantidu meel walba way taalaa dalka Soomaaliyeed meeshan waa caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho een hadii la isku dhacay waa nasiib darro marka waxaan leenahay arrinka waa in wax laga qabtaa een hawsha hadalkii intii muhiimka ahayd ugaaska baa ku hadlay een sida ugaasku sheegay antida ninka ka maqan Cabdi Qadir Baariyo uu haysto Axmed Nuur Jimcaale waa in si degdeg ah loogu soo celiya waa bil rabadaana oo khayrka dadku ay rajaynayaan een akhirana ka dambeeyso een marka hantidaas ninkaas waa in loo soo celiya sida ugu dhaqsaha badan oo uu soo celiya Axmed Nuur Jimcaale isagoo aan wax laan haysan oo xoolo haysto ninka xaq uu leeyahay guryaha uu ka haysto waa inuu soo celiya 72 sanadood uu haystay waa inuu soo celiya een odayaasha dhaqanka beelaha hubiye waxaan fadhayna anagoo ku hadlayna magaca beelaha dir ee ismadooda dhaqanka iyo odayaashoodii kamid ah waxaan fadhayna odayaasha dhaqanka hawiye inay arintaas si hormood leh uga qaataan hantida ninkaasna loo soo celiyo waxa aan anigu kelmad soo jeedinaya waayeelka iyo guurtida iyo hoggaamada iyo siyaasiyiinta iyo culimada hawiye guud ahaan haday tahay gurgaate haday tahay guundhabe haday tahay dudible haday tahay karanle haday tahay raarane haday tahay xaskul beelaha waaweyn ee guud ahaan ee hawiye waxaan u soo jeedinaynaa in ay baahin ixtibaar arinta dib ay aragti ugu noqdaan oo Jimcaale Nika badiyow hantida ugu tirsanayo ay ka baaraan degaan oo garaan ay de ka siiyaan ilaahay jazaayigeeda aadi siiyo wixii ka qayb qaata oo dhan.